maanta halkan waxaan u joognaa deeq nooga timi dalka China deeqdaas oo ah agab loogu talagalay dadka barakacayaasha ee abaartu saameysay oo kuwaas oo ka kooban teendooyin caagaga biyaha lagu shubto iyo marakaneeco runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa dawladda China oo runtii aysan ahayn markii koowaad ayna soo gaarsiiyaan deeq noocan oo kala oo mar walba ay nagala shaqeeyaan arrimaha gargaarka aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa safiirka iyo dawladda China mar walba garab taagan tahay dawladdeena Soomaaliya insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiin doono deeqdan dadka tabaalaysan ee abaartu saameysay ee baahida gaarka u qaba han noqoto ay ka huwanayaan teendooyin fiican oo ay ka gali doonaan dhaxanta iyo marakaneeco ka caawin doonto inaan kaneecadu cunin oo aysan la ildarnaan cudurka malaariyada marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dawladda aan saaxiibadanahay Chinese-ka oo mar walbaba la daba taagan inay caawinto Soomaaliya xiriir qoto dheer oo siyaasad iyo dhaqaale uu naga dhaxeeyo waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya ay sanadii ugu dambeysay marxalado fara badan ay la soo gudubtay ayna jiraan dad fara badan oo dhibaataysan oo u baahan in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo waxa la socotaan in dawladda markay xukunka la wareegtay Maars in ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynahaba ay aad isugu mashquuliyeen abaarihii faraha badnaa ee waddanka dhibaatada ku haysay taasoo haddana ilaa hadda aan naga soo bogsoonin ay barakacayaal fara badan ay jiraan marka China waxaan ugu mahadcelinayaa gargaarkaas ayna soo gaarsiisay laakiin waxaan shaki ku jirin oo loo baahan yahay in Soomaaliya iyo dawladdeeda ayaga ay isku tashadaan ay sidii abaarahan soo noqnoqonaya xal loogu heli lahaa in ay tahay in uu jiro barnaamij ku salaysan in ay dhibaatadaas soo noqnoqonaysa xal loo helo in ay tahay mid ay anagoo isticmaalayna saaxiibadanada kaashanayna inaan arrimahaas aan dhibaatooyin faraha badan ku hayo masaakiinta Soomaaliyeed inaan ka bixino colaadda ay ugu weyn tahay ay tahay waxyaalaha barakacayaasha keena xaluufka lagu hayo deegaanada Soomaaliyeed ay dhirteeda la xaluufiyay ay tahay waxyaalaha kale oo abaaraha soo celceliya marka ay u tahay in ay dawladda Soomaaliyeed ay barnaamijkeeda oo hadda jira qarameed in aad loo isticmaalo marka aad ayaan mar labaad uga mahadcelinayaa dawladda walaalaheena Chinese-ka